isku xiraha bini'aadantinimo jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa adduunka Mr. Vincent Lilay oo maanta kula hadlayay magaalada Hargeysa Wolfdiyaanka ayaa ka warbixiyay kulan ay maalintii shalay wada qaateen madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka kulankaasoo daranay wax ka qabashada abaaraha iyo bini'aadantinimada sidoo kalena wuxuu ka warbixiyey waxqabadka qaramada midoobay ay ka qabteen Soomaaliland Mr. Vincent Lilay waxa uu ka dhawaajiyay in qaramada midoobay awoodda sarayeen meelaha ay xaaladahaada ka jiraan In the meetings I have had this morning with the Vice President and his members of the Cabinet, and with the Ministry of Planning, the Vice Minister of Planning, and the discussions we had yesterday with our colleagues from the NGO community and UN colleagues, there is one... Waan ku faraxsanahay inaan la kulmo mas'uuliyiinta ugu sareysa qaranka, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka qorsheynta, oo aan ku wada hadalnay wax-soo-saarka iyo abaaraha Soomaaliland. Waxaan mahadcelinayaa hay'adaha caalamiga iyo kuwa dalka gudihiisa, oo aan ka wada shaqeyno hawlaha wax-soo-saarka iyo abaaraha ba'an ee soo maray waddanka. Sidoo kale, kulankan wuxuu ahaa mid adag oo maalintii shalay ahaa aanu wada qaadanay aniga iyo madaxweynaha iyo wasiirka qorsheynta qaranka iyo qaar ka tirsan mas'uuliyiinta ugu sareysa qaranka. Waxaanu taageernaa chaansna siinaa meelaha iyo xaaladaha ugu adag ee ka jira waddanka. Maxamed Bashiir Nuur Greek, Aerial TV, Hargeysa.